قدومي كحجين كادين عامل نجاي سياسة قبل كبنادر محمد أحمد ديري يبوه أو أي وهل نيان تلياش أنا بس سجدة يبوليس كقبل كبنادر أيا كرمير أمني وحى وكتة جاي دقم دادين إلى قبل كبنادر قدومي أيا سجارة أو كرمير أي براها كنترول إلى جسوا أمني جا دقم دا جارهان حردة بنجلا أو أي كسوا نيان إذا مدى بوليزيا ملتاري أو قيب وين كا سجدة أمني جا عاصمة دا وحنا دقم دا كسوا دويي maamul ka degmada oo ugu horeeyo gudoomiyaha iyo ku xigeenadiisa gudoomiyaha oo si wata kormeerkiisa ayaa sidoo kale kormeeray meelaha dalxiiska degmada oo astaan u ah amniga degmada Daynile iyo hormarkeeda isaga oo kulan looga hadlayay amniga la qaatay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada waxaana ku helinayay taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo Aadan Jeelle oo ah taliyaha booliska militare shirkan ayaa waxa diirada lagu saaray dardargelinta amniga degmada Daynile iyo sidii shacabka degmadaasi ay ula shaqeyn lahaayeen ciidamada amniga markii kormeerka iyo kulanka looga hadlay amniga ay soo idlaadeen ayaa waxa warbaahinta la hadlay maxamed axmed diiri yabo gudoomiyaha ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir kaasi oo sheegay in dadka iska leh dhulka goofafka looga baahan yahay in ay geedaha ay ka guraan goofafkooda si loo xaqiijiyo amniga waxaan rabnaa in si dhab ah ay u wada shaqeeyaan hay'adaha amniga caasimadda ka shaqeeya gaar ahaan kuwa degmooyinka kala duwan ka shaqeeya iyo maamulka degmadu waxaan rabnaa jadwal inay sameystaan dad badan ayaa ka shaqeeya markii la yiraahdo amniga iyo maamulka intaba dad badan ka shaqeeya anaga ma rabno hal qof kaliya inuu shaqeeyo hal qof inuu taagnaado tusaale ciidanka meeshaas jooga ninka u sareeya kaligiis inuu maanta dhan haba dhinac u ordo ma rabno gudoomiyaha degmada inuu dhinac u ordo ma rabno mas'uuliyadda maamulka degmadu waa fara badan yihiin ciidamada meesha ka shaqeeyana waa kala darajo sareeyaan waana kala hooseeyaan dadkaas waxaa la rabaa xooggooda in laga faa'iidaysto la isku xiro wada shaqeeyaan shifti kulligood wada galaan waxa anagu aan rabnaa waxay tahay jadwalada kala duwan oo soo baxaya oo lagu shaqeynayo inaan naqaano degmada hadday wax ka dhaceen xilliga wax ka dhacayeen dadka ka shaqeynaya hay'adaha amniga dadka shaqeynaya maamulka kuwa shaqeynaya sababtay tahay haday wax dhacaan lama rabo eedo inay dadko dhan ku wada dhacdo waxa la rabaa dadkii marka shaqada ku jira inay ku dhacdo mas'uuliyadda waa sax odayaasha kora iskale la rabaa inay maaragta dadku la xisaabtamaan in la soo jeedo in la shaqeeyahay ay ogaadaan laakiin haddana waxa la rabaa markii hoos loo sii daadago qof walba mas'uuliyadda meelu ka hayaa inuu maaragtay aan naqaana hadhow la dhihi karo xilligaas hebel iyo hebel shaqada ku jira aad iyo aad aan uga mahadcelinayaa degmada maamulka degmada shaqada ay wadaan oo ciidamada dib u dejintooda ah oo baraha cusub ay la sameynayo ah oo geedaha iyo maaragtay meelaha ay isku dayayaan inay ku dhuumaalaystaan khawaarijta ama nabadiidku inay maaragtay jaraan oo maaragta ay baneeyaan waa uga mahadcelinaya guud ahaan xaqiiqatan degmooyinku sida ay u shaqeynayaan ayagoo dhanan uga mahadcelinaya marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan ammaanka in maaragtay lagu dadaalayo waqti lagu bixinayo mar kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulada degmooyinka hay-adaha ammaanka ha lala shaqeeyo ha la garab istaago ha lala shaqeeyo culaysaadkooda iyo wax alaala waxaad ka qayb qaadan kartiin inaad ka qayb qaadatiin meesha adinka madax ah madaxu hadduu jiifo ama shaqada uu ka seexdana inta kale wax laga sugaayo malaha waxaa laga rabaa in xisaabtan dhaba ay timaado sidaas ayaa amniga magaaladu uu ku xaqiiqsami karaa caasimadda ku hormari kartaa degmo kastana mas-uuliyadeedu gooniyo u saaran tahay iyo hay-adaheeda ammaanka jooga guud ahaanna waana wada saaran yahay maaragta mas-uuliyaddu mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada iyo hay-adaha ammaanka oo halkan ka howlgala waxaan rabaa inaan taliyaasha qaybaha kuwa biliis militaria iyo kuwa biliiska iyo kuwa maaragta nabsugudda iyagana aan u mahad celiyo sida har iyo hameen ay u soo jeedaan dadka waxaa la rabaa aan rabaa ugu dambeysa inaan u baaqo goofafka inta iska xaraystay goofafka ay ka baxeen geeduhu ay ka baxeen goofafkiina ka jara geedaha ma rabno maaragtay dadka garaashyada iska xaraystay dadka goofaha inta iska xaraystay geeduhu ay ka baxeen iyo waxaan ugu baaqaynaa amni darrada ay qayb ka tahay arrintaas goofafkiina markii maamulka iyo hay-adaha ammaanku
انت سيدي إيمان كهر كجر جيدها كبح كور قبة جراشيدي إن كور قبة أمان كواحد ربنا إني قريب كنقطان دتك بلشدو إني قريب كنقطان ربنا هدو إلى هجران قف اللي جي لا يا ملة إنه أنت قف مجالد كحرستو هادنا أي نقطة قشن قب أما ماركتي ميل جيدوه ماركت أي كبح عن إني نقطة قف اللي جي لا يا ملة زكريا أحمد موسى تي في الشباب له مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفركون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة